madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shaqada colaadeed ee muddada ka taagnay deegaanka Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag waxaanu bulshada ugu baaqay in laga gudbo dhammaan caqabadaha hortaagna colaadahaasi marka laga reebo uu sheegay waafajinta heshiis labada dhinac ay wada gaareen oo dhanka sharciga arinta ceeregaabo nabad baa ka jirta warwar kama qabno inay dhamaanayso nabad ku dhamaanayso dadka halkaa isugu tagay kuwa sii joogay kuwa u tagay kuwa dibad jooga dhammaanteen waxaynu heshiisku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo islaax dhexdeenaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin wixii sharciga sidii loo waafajinayaa laisweydiinayaa mooyaane maanta halkaa khilaaf ka taagan oo laysku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto qodobba yaryaro sharciyaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa taana ka warwar la'aada nabad bay ku soo dhammaanaysaa dalkuna waa nabad. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli bando saacadaha ay ka jiraan deegaanka Ceelafweyn isla markaasina gobolka laga dareemayo dadaalo lagu jiro xasilinta gobolka Sanaag. Saciid Faarax Aqjar, Warar Kooriyaal TV, Hargeysa.